marka weynaatid, marka iskool dhamaysid, maxaa samaynaysaa? Iyo jaamacad marka ka baxdid, maxaa jeceshahay inaad noqoto? Doktorad. Ya. Doktorad. Waa dhibbane Najma Cabduqaadir oo ah 12 sano jir horaantii bisha lagu geystay kufsi wadareed magaalada Burjilne ee gobolka Nugaal oo iminka sariir u saaran falka kufsiga ee loo geystay. Waana gabar agoon oo ku haminaysa inay mar un riyadeedu ay noqoto dhakhtarad dadka daweysa, balse haatan waxay sariir ay u saaran tahay dhibaatada kufsiga ee loo geystay. Waxaana la jooga ehladeeda gaar ahaan laba gabar oo la dhashay. Markii aan gudaha u sii galay qolka ay jiiftay, waxaa ka muuqatay walwal iyo argagax. Waxaana iyadoo qeelinaysa ay ku dhawaaqday, "Yaan la idurin, waxaan u sheegay inaan ahayn dhakhtarkii wax duraya, aan ahay qof soo booqday." Markiiba waxaa la ii ogolaaday inaan xaaladeeda aan waraysi ku saabsan aan qaado. Walaasheed oo isku hooyo yihiin balse iga codsatay magaceeda iyo wejigeeda inaan saxaafad aanan u adeegsanin ayaa iga warantay xaaladda Najmo sida iminka ay tahay. Anagu kumaana ogeyn xanuunkan oo waxa loogu soo qaaday boosaso, xanuun iska caadi, hadda ka hor garowga loo keenay, balse hadda waxaa xaqiijisay dhakhaatiirta in ay sheegay xanuunkaa jiro, misena gabadhi waxaa lagu sameeyey xogaa nadiifin in la soo nadiifiyey. Haddana aada u xanuunsantahay, ujeedaan isbitaalkan saafi galab maanta joogto galabta. Marka Najmo xaaladeeda allaha waa saqir kara, ilaahay bana caafimaad sii kara. Sidoo kale waxaan weydiiyey sida loo ogaaday falka kufsiga ee loo geystay gabadha yar. Bismillaah, waxaa loo ogaaday dhakhaatiirta ayaa baaritaan marka lagu sameeyey baa la ogaaday, oo sabtidii markii saa loo keenay Jimcaha la keenay, sabtidii baa dhakhtarka la geeyey. Gabadha waxay tiri waan xanuunsanayaa, nabaraad baad iga soo baxay, kadib waa la ogaaday. Marka la ogaadayna dee iisheeg waxaa dhacday in arrinta la sheego, oo iisheeg lagu sameeyo nadiifintan oo isbitaalka. Gabadha in kufsi loo geystay miya ma la ogaa markii Burjilne ay joogtay, oo waxaa sheegtay in xanuun inuu dareemaysay gabadha? May wax qof ogaa ma jirin, wax lagu ogaana ma jirin. Meeshaana looga warhelay, meeshaana waxaa loogu soo qaaday in xanuunkii garowga hadda ka hor intay xanuunsatay bisha koowaad la keenay, ilkaya wax infection iyo wax laga daadaawo, dib aan celiyey. Misana marka meeshaan la keenay xanuunka inuu kusoo laabtay camal baa loo keenay. Waa gartay marka goobta xaggee ahayd marka, ma guriga mise iskuul? May guriga ahayd, se noo sheegtay. Marka goorma iyadu idin sheegtay? Maalintii nadiifinta la gelinayay, maalintii ka horreysay noo sheegtay. Alla waa naga diiday ina noo sheegto. Inta ka horeyso dhan waa idinka qarinaysay miya? Haa, waa noo sheegtay inay saddex nin niman ku ahaayeen. Sababta ay u qarisay waxay tiri hooyadii baan ka baqaayay. Cida kale tuhray bay ula soo bixin nimanku, waxay bilaheen carna sheeg, haddaana sheegtoo ku dilanaa. Ciladaasna way jadhay, maamadana waa ka baqay bay tiri. Waa gartay marka waxaa sheegtay marka in xaaladdaas ay qarinaysay. Marka wax xanuun ah miyaa jiray oo ay dareemaysay? Haa, xanuun waa jira. Xanuunka lagu fahmay ba lama fahmeen. Dhanka kaadida iska xoogaa iska caadi weeye, laakiin iyadaba meesha wax way gaareen, way ka xanuunsanaysaa, mana farisa ka dhahada. Waa gartay marka dhakhtarkii markii baaritaanku uu soo bandhigay kadib ba iyadu sheegtay miya in arrintaay dhacday? Maalin ka hor bay sheegtay, subaxa u kaxaynanay meesha nadiifinta bay noo sheegtay. Najmo ayaa markii aan la hadlayay waxa ay u muuqatay mid weli saameyn uu ku yeeshay nolosheeda kufsiga. Waxaana jira qaliin loogu sameeyey mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Boosaaso. Waxaana ehelkeedii dhakhtarka cisbitaalka kale haatan la jiifiyay ay ii sheegeen in qaliinkaas uu ahaa mid aan lagu guuleysan, ayna jiraan dhaawac soo gaaray xididada qayb ka mid a, iyadoo dhakhtarka goobta la dhigay uu ii sheegay in xaaladeedu ay tahay mid aan waxba aysan ka qaban karin. Najma waxaa sidoo kale ay ahayd gabar waalidkeed caawisa, marna barata qur'aan iyo dugsi oo ay ka ahayd fasalka labaad, iyo qur'aanka oo ay ka dhiganaysay juska saddexaad ee qur'aanka kariimka. Haddaba kufsiga Najmo waxa uu qayb ka yahay taxanayaal kufsi ah oo ka dhacay Puntland labadii bilood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, wasiirkeedu aan weydiiyey kufsiyada sii badanaya iyo waxa ay ka qabanayaan kiisaska uu ka mid yahay Najmo, Caashi Ilyaas, iyo falal kale oo ka dhacay Garowe ayaa iigu jawaabay sidan. Kusaa qaaday in socod la horkeeno arrintaasi, waxa ay leeyihiin xaqaabta ay leeyihiin ay mukeystay in la mariyo, wax kale oo ka furanay ma jirto. Si loo soo aftaro xaqaabta ay leeyihiin inay marto weeye, oo
تكاملوا وحوى يعني أهل بلن إن لم يصيروا أذيعنا في سال السمين أنا كعدالة ها وحوى يعني دكتي بنتي عن جلي إن أنا عدالة دخور كنو وأنا دخور كنا يا عدالة لكن سواء كم شو هذا هو خاص يلاقي في شغل هواية waagartay marka kufsiye badan oo hore u dhacay waxay ku dhamaadeen in wada hadal dhexmaray odayaasha labada dhaqa odayaasha beelaha ee gabadha kufsiga loo geystay iyo dadka geysta halkaas in odayaashu lacag ay ku kala qaataan gabadhaas xuquuqdna aanay helin halkaas ay ku tokornaato oo dhibaatooyinkeedii xaaladeeda aan hoos loo eegin marka maxay arintaas kaga duwanaan doontaa kiisaskan hadda dhacay arinta ku waa dadka dadka waxa ku wax jiray weeyaro arimahaasi iska dhaqanka lagu xalin jiray waxa inaan suujinaya ma aha ma ka hortagaya ku sugu inuu istaago waxa kale ku sugu hor istaajinaya istaajinaya waxa weeye oo gabdhaha badbaadinaya in wadaad xanuun badan ay helaan in dadku wax aan geystay odayaasha dhaqankana way ka wartoonayaan hore hadda u dhaxdeena madax doonto insha Allah arintaasi wax kasta ay ku kacayso waxa weeyaan dowladdu diyaar baa u tahay inay ka hortagto inaan wax dhaqan ah ama wax sheer ama qabiil iyo dayaal isu tagay ama magaca kala qaatay inaan lagu xalin dadku waa inay fahmaanin xoolo la kala qaatay gabar la ku soo xoolo la qaatay kursiga ma yareynaysa waa badinaysa waxa kale oo dhici karaysa sida cabsigelinta ku ah oo joojin kara kursiga waxa weeyaan qofka wadaadku uma kaysan ama siyo kawaadi mahar iyo qaar cadaaladna waxa weeyaan dadka dambiga leh shaqada horkeena waa horkeenay nagaan khaas ahaan gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya inay faanto kusiga kariya waxa lagu wadaa karaa inay tahay dadkii ku sii geysto hadalka ilaahay la muusiyo waana masiinay naajalaga dowladdu waxa ka dhanta hadalkaas Ibrahim warbaahinta Dalcir Boosaaso.